gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga afooyinkii kaydka raashinka Soomaaliland Faysal Cali Sheekh oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyay xaaladaha ugu dambeeyay abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliland. Waxaana gudoomiyuhu dal istaagay abaarahaasi iyo xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin deegaanadaasi, isagoo tilmaamay in qaar ka mid ah goobahaasi ay ka hay-ad ahaan ay tageen. Gudoomiyuhu arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi: anagu runtii muddo gaaban imika joognay weygiya badh meelahaas joognay toddobaad iyo badh, inaanu kala hadalno, ogaano, la soconno. Runtii dalku xaalad abaareed ayaa ka jirta. Sanadihii tageyna runtii si joogta abay abaartu runtii xoolihii iyo dadba runtii ay u saameysay saynu wada ognahay. Waxaanu isugu yeernay hay-adihii caalamiga ama kuwii UN-ta ahaa inaanu kala hadalno, mid walba doorka ay ka qaadan karto hawsha oo runtii aanu wareysano. Muddada kooban aanu joognay runtii waxaan la kulanay kulanno gaargaarana hay-adahaasi waanu la samaynay iyo hay-adaha kale ee dowliga ah. Sidoo kale waxaanu u baxnay oo kormeer aan ku soo marray meelihii dhawaaqa xoogani u ka yimid ee dhinaca abaaraha ay ka bilaabmeen oo degmada Luqhaya iyo deegaanka nawaaxigeeda ah, khaasatan dhinaca xeebta ama gubanka la yidhaahdo ee bari iyo galbeedba runtii ay ka jiraan abaaro ba'an. Waxaan soo aragnay runtii xoolihii oo dhimanaya, oo xanuunna runtii uu ku jiro, dadkiina runtii ay aada u diifaysan yihiin oo u baahan yihiin runtii kaalmo degdeg ah in lala gaadho. Meelaha qaarkoodna ay biyuhu biyo la'aani ay ka jirto, sida meesha la yidhaahdo Hadayto oo kale, oo ceelkii runtii uu ka xumaaday. Meelo badan oo runtii ay jiraan IDPs ama dadkii soo barakacay kasoo baraka xooluhu ka dhammaadeenna runtii gobollada dalka oo dhan runtii waa ay joogaan. Gobollada Sanaag, Sool iyo Togdheerba runtii abaartu waa ay ka jirtaa, iyo dhulka Saaxil iyo dhulka xeebaha oo dhan waa ka jirtaa, iyo Awdal. Waxaanu runtii si hordhaca ugu baaqaynaa in cid kasta oo gacan ka geysan karta, ama hay-ad ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama shacbiga reer Soomaaliland oo isku tashan jira wax badan kasoo qaban jiray, ha noqotee in ay dadkaas runtii kaalmo la gaadhaan. Waxaa noo qorshaysan iminka oo aanu toddobaadkan furnay shirkii lagu daraaseynayay muxuu ahaa abaaraha ay soo mareen xubno badan oo hay-aduhuna runtii ay ka qayb qaateen. FNSU hay-ad la yidhaahdaa ka qayb qaadatay, hay-adan oo naraad la odhan jirayna runtii waa ay ka qayb qaadatay. Ribootkeediina waxa uu soo baxaya haddii Ilaahay qadaro rasmi ahaa 28-ka bishan February ayaanu jecelahay inuu final January 28-ka bishan inuu soo baxo. Warbixintii kama dambaysta ahayd taas oo kadib lagu dhawaaqi doono, si rasmi ah loogu dhawaaqi doono kolka la ogaado goob waliba xaaladda ay ku sugan tahay iyo dalka guud ahaan situation-kiisa. Runtii dee aad baa looga dayrinayaa, oo dee roob yaraan baa jirtay waqtigii guga, dayr wanaagsanna runtii lama helin. Sidoo kale dhulka xeebaha ama gubanka ana lagama helin, xayskii roobkii xayska ah runtii ma helin. Meelaha qaar baa dee 2 sannadood ama 3 sannadood runtii aanu roob ka helin, roobba aanu ku diin. Marka runtii dhibaato weyn baa ayaa degaamo badan runtii oo Soomaaliland ka jirta oo u baahan runtii in loo gurbado.